ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Birdaale ee gobolka Bay ayaa wax ay howlgal ka sameeyeen anta u dhaxaysa deegaanka Qasax Oomane iyo sidoo kale degmada Birdaale ee gobolka Bay. Ciidamada ayaa waxay gacan ka heliyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Birdaale ee gobolka Bay. Ciidamada ayaa waxa horkacay maamulka degmada Birdaale gaar ahaan gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaag Aracase. Howlgalkan ayaa waxa uu qaatay muddo 2 maalmood oo guud ahaan lagu sugayay amaanka guud anta u dhaxaysa deegaanka Qasax Oomane iyo degmada Birdaale ee gobolka Bay. Gudoomiye Maxamed Isaag Aracase ayaa waxa uu ka warbixiyay muddo uu socon doono howlgalkan ka dhana ururka Al-Shabaab degmada Birdaale oo dhawaantii howlgalo ku dareereen howlgaladaas oo ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed ee degmada Birdaale ciidamada AMISOM maamulka oo isgarabsadeen jidkaas xaqiijay howlgalka deegaantaas nabadiidkii oo nafla caariga ah oo deegaanno had ka soo xaqiijiyeen ammaanka guud ee degmada Birdaale. Insha allahu tacaala howlgalkan saat aan bilaawaday nimantun oo kasoo deegaanada hata Koonfur Galbeed walihan heray jidgooy ibraacadnimo iyo tuugnimo iyo in shacabkaas sameyna iyo walaalad ka qirxiyaan marka guudahan shacabka Koonfur Galbeedna wal inka baaqana iyo u qeyb galaan howlgallada horeeyo deegaanada Koonfur Galbeed khaasatan shacabka Birdaale waa in ka baaqna iyo la shaqeeyaan ciidamada amniga maamulka iyo ciidamada AMISOM. Nimantu guud ahaan waa aragaytan kulli afa wadanku gaaslan telefoonada dadka ku difaaca kor marka in afkun lagu baha nimantu la wajahay sida deegaanada ku xireefay nimantu diigmile lanka madus muslim sheegado muslimiin ka walbada mar ku raabi nimantu diigmile halaal ma ah qaadu dariigu aasi waalidiin howlgalkun insha allahu tacaala sii socdo doono waan wali ka xaqiijiyeyna deegaanada guud ee Koonfur Galbeed ilaa hata khaasatan degmada Birdaale insha allahu tacaala waa aragaa idan kulaa kujeemiyo mas-uuliyiinta ilaa lama beri yahood dhulkun ma arday howlgal kusoo biyaan ka jarna waan la kulowna nimilla yaban wal miina ahaynaan hadimilla marka wali la faday in nimantun shacabkana kaha ciidamada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo Koonfur Galbeedna la isgarabsada afka dalka noo haysada in hata dhammaan bilood un af wadankan marka hayso in jahan oo dalkaana dhimina oo un nabad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo dalkun deegaasaa dalkeedan karun un walid kulli dhaaya hata dadka ardayda dadku dad diididu man adkaysan karaan nimantu si haysado shoo mal adkaysan kar waan nimantu diigmile dadka baada ku qaadahay bili bilanka maarde oo siib isku tabar duro yaalama baaji baasar ku qaadahay marka si haysadu koran in maan isin adkaysadu koran in hata bilu hata dareerti nimantun deegaan ku sugnaada marka insha allahu tacaala wali fadaan shacabka Koonfur Galbeed insu kaha nimantun uridi la qaada la dagaalama dalkun wal dagaal ahaana nimantun ku adkaado male balaar gilgilishkaaga ma wada hab la fidhiyay nimantun af Soomaaliga iyo maarada telefoonada dadkii hindaday hoos la sii fiirsada una shacabka iyo mas-uuliyadii una hayn shacabka Koonfur Galbeed iyo wal loo deereeyo marka insha Allahu ta'ala howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyada oo bisha barakeysan ee Ramadaan fooda nagu soo hayso sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa amaanka deegaanada hoos yimaada degmada Birdaale ee gobolka Bay. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Birdaale gobolka Bay.